وزيرك ديت هيا وقافة سومالي لاشي خليل عبد الله أحمد أيا وحبة كما جيران قلت المامي ورالا قفافي يوشيقي إنو مسؤولية كترسان سومالي يقول كل ماي مدار كعقال وحان وزيركو شرحي سيدا وركاسي وجرو وركاسو بحي حبنا كترسان دولدو سومالي صحفيين يسيقو جري الأوضاع الدقاميد ورنتي مدار كهرقيسا كسو مريت ترانزيت يو حاجك وجيدة حق حاجك وجيدة oo toban xubnood ahaa ayaa waxa dhacday maalintii khamiistii in culimo iyo in xubno kamid ah dadweynaha Soomaaliland xujaajta oo baxayay oo aan ugu tagay booqasho Sagootiya ayaa waxaan ku kulanay airport-ka Hargeysa ee xubno kale tirsan ee xujaajta u baxaysay ee Soomaaliya ka timi una baxaysay xajka laakiin qaabka uu dhigeen ay ku soo qoray website-da iyo jareedka uu qoran oo ah inaan soo dhaweynay annaki iyo xubno kale ka mid ah in golaha wasiirada oo aanu runtii sheekaysanay oo aan arrimo kale ka hadalay wax ka jira ma jireen wana arrin runtii si khaldan oo aan maxan ku waafaqsanayn carafta ama nidaamka siyaasadeed ee dawladnimo ay uga faa'iideysteen dhinaca kale wasiirku waxa uu waxba kaba jiraa ku tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliland uu mas'uuliyiintaasi u soo diray inay la kulmaan waxaan runtii halkan ka cadeynayaa inaan madaxweynuhu noo dirin waftii soo dhaweyna aanan ahayn si ay u dhigeen aanay xaaladdu ahayn madaxweynuhuna nama dirin salaana uma soo dirin namana ay muxuu hayay muxuu hayay ka lamana ogeyn arintaas inuu martay ay sida aanu kan aanu soo dhaweyno niman airport lagu kulmay bay ahaayeen ee islaanta islaamka dadka ka dhaxaysa ayuun ba taasuna meesha ka dhacday haddii sawirada qaarkood la arkay waa dad soo mariyay transitku ahaad madarka ciigal international airport ay ahayd waxa si u dhigeen uga faa'iideysayna ma aha arrintu Battery Kosar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa